waqti waqtiyada ka mid ah magaaladan waxaa ku noolayd amiirad aad u qurux badan waxayna aad u jeclayd ubaxyada ilaa dadku ay u bixiyeen magaca amiiraddii ubaxa. galab walba amiiraddu waxay fuuli jirtay dabaqeeda qaybta sare wayna sacabin jirtay. intaas kadib shimbir dahaba ayaa ku soo degi jiray garabkeeda, timaheeda ayaana noqon jiray kuwo ifaya. amiiraddu waxay ku dhihi jirtay shimbirka galab wacan, shimbirkuna wuxuu codkiisa macaan ugu heesi jiray amiiradda. dhammaan dadka magaalada deggan markay maqlaan heesta waxay seexan jireen hurdo aad u macaan, waxayna heli jireen riyooyin qurux badan. sannado badan kadib maalin ayaa waxaa dhacay arrin la yaab leh. islaan saaxirada ayaa ogaatay saaxiibtinimada xooggan ee ka dhaxaysa amiiradda iyo shimbirka. intaas kadibna waxay sixirtay amiiraddii timaheedii waxay isu beddeleen kuwo madow. intaas kadibna amiiraddii way qaylisay iyadoo leh, alla maxaa ku dhacay timahaygii? markii la gaaray galabtii sidii caadada ahayd amiiraddii waxay u baxday qaybta sare ee dabaqeeda wayna sacabisay. isla markiiba waxaa yimi shimbirkii dahabka ahaa. shimbirkii markuu arkay timaha amiiradda oo madow wuu yaabay, wuxuuna yidhi maxaa ku dhacay timahaagii amiiraday? amiiraddii oo murugaysan ayaa tidhi, ma aqaan, laakiin inta uusan wakhtigu naga dhicin aan heesno. isla markiiba shimbirkii wuxuu bilaabay inuu ku heeso codkiisa aadka u macaan ilaa dhammaan dadkii magaaladu ay seexdeen. laakiin habeenkan dadkii magaaladu waxay ku riyoodeen riyooyin xunxun. intaas kadib amiiraddii oo murugaysan ayaa weydiisay shimbirkii, sidee ugu soo celin karaa shacabkayga riyooyinkoodii qurxoonaa? shimbirkii ayaa yidhi, timahaaga madow oo aad ku rido biyo ubax leh ayaa ku soo celin kartaa. amiiraddii way la yaabtay hadalka shimbirka, laakiin way samaysay wuxuu u sheegay. waxay beeshin ka buuxisay biyo waxayna ku riday ubaxyo, waxayna dhex gelisay timaheedii. intaas kadibna si degdeg ah ayay timaheedii isugu beddeleen kuwo guduudan. amiiraddii way faraxday waxayna tidhi, mahadsanid. markii la gaaray galabtii shimbirkii wuxuu u yimi amiiraddii, timaheediina way ifeen sidii hore oo kale. shimbirkii iyo amiiraddiina way wada heeseen ilaa dhammaan shacabkii seexdeen. shacabkiina waxaa u soo laabtay riyooyinkoodii qurxoonaa. intaas kadib saaxiraddii aad ayay u xanaaqday sababtoo ah sixirkeedii wuu fashilmay. waxayna go'aansatay inay mar labaad timaha ka beddesho amiiradda, waxayna samaysay sixirkii. intaas kadib amiiradda timaheedii waxay mar labaad isu beddeleen kuwo madow. isla markaasna saaxiraddii waxay markaan dhammaan ubaxyadii guduudnaa ka ururisay magaalada. amiiraddii way murugootay waxayna mar labaad weydiisay shimbirkii, sidee timahayga ugu soo celin karaa mar labaad? shimbirkii wuxuu yidhi, timahaaga ku rid biyo ubax leh. amiiraddii iyada oo murugaysan ayay tidhi, xaggee ka helaa ubax? shimbirkii uma uusan jawaabin ee wuu duulay. amiiraddii aad ayay u murugootay mana aysan garanayn waxa ay samayso, wayna oysay, ilinteedii ayaana dhulka ku dhacday. intaas kadib waxaa arkay amiir qurux badan. amiirkii wuxuu jeebkiisa ka soo saaray sanduuq ay ku jirto tin guduudan. intaas kadibna wuxuu tintii saaray ilintii amiiradda ee dhulka ku dhacday. intaas kadib waxaa dhacay arrin mucjiso ah. tintii waxay isku beddeshay geed ubaxa. amiiraddii way faraxday, waxayna qaadatay ubixii, waxayna dhex gelisay beeshinkii biyaha. intaas kadibna waxay dhex gelisay timaheedii. si degdeg ah amiiraddii timaheedii waxay noqdeen kuwo guduudan mar labaad. dhammaan dadkiina way la yaabeen. intaas kadib boqorkii ayaa weydiiyey amiirkii, xaggee ka keentay tintaas guduudan? amiirkii wuxuu yidhi, markii aan yarayn aniga iyo amiiradda waxaan isa siinay timo si ay xusuus noogu noqdaan. intaas kadib amiiraddii waxa ay soo saartay sanduuq ay ku jiraan timaha amiirka. maalintaas ayayna isguursadeen amiiraddii ubaxa iyo amiirkii. intaas kadib saaxiraddii waxay ogaatay in sixirkeedii mar labaad fashilmay.
aad ayayna u xanaaqday wayna isdishay. intaas kadib dhammaan magaaladii waxaa lagu beeray ubaxyadii guduudnaa. amiiraddii iyo shimbirkiina waxay ahaadeen kuwo galab walba u heesa dadka magaalada. dhammaan dadka magaaladuna waxay seexan jireen hurdo aad u macaan. halkaas ayayna saaxiibayaal ku dhammaatay sheekadeenna xiisaha badnayd. fadlan saaxiibayaal muuqaalka like saara, sidoo kalena kanaalka subscribe dhaha, commentigana noogu soo qora haddaad ka hesheen muuqaalkan. mahadsanidin. waqtiyada ka mida waxaa magaaladan ku nooleed gabar qurux badan, islamarkaasna haysata hanti fara badan. waxayna ku nooleed guri aad u weyn islamarkaasna aad u qurux badan. iyadoo da'yar ayay waxay haysatay wax kasta uu qof walba ku riyoodo, sida hanti, guri qurxoon iyo dhar aad u fara badan. waatan gabadhii waxayna leedahay aniga waxaan ahay gabadha ugu qurxoon caalamka. aabbaheedna wuxuu ahaa mid siiya wax walba oo ay jeceshahay. wuxuuna ahaa maalqabeella hanti fara badan. wuxuuna ka mid ahaa ragga ugu hantida badan deegaankaas. sidoo kale qayb ka mid ah magaalada waxaa ku nooleed gabar aad u qurux badan iyaduna, laakiin waxay ahayd faqiirad. waxayna ahayd gabar naxariis badan, wax walbana ay haysato waxay siin jirtay masaakiinta. maalin maalmaha ka mid ah magaaladii waxaa qabtay roob aad u badan, islamarkaasna wata dabaylo xooggan. waxaana arkaynaa gabadhii qaniga ahayd oo ka soo baxaysa gurigeeda, islamarkaasna nafteeda la hadlaysa. waxayna leedahay aniga waxaan ahay gabar qaniyad ah, waxaana haystaa wax walba, dadka kalena ima gaari karaan aniga. intii ay dhex soconaysay magaalada ayay waxay arkaysaa gabadhii faqiiradda ahayd, taasoo uu roobku ku da'ay dusheeda, islamarkaasna dareemaysa dhaxan aad u fara badan. gabadhii qaniga ahayd waxay ku jeesjeesaysaa gabadhii faqiiradda ahayd, waxayna ku leedahay waxaa kaa muuqata diif aad u fara badan, dharkaagana waa mid jeexjeexan, mana awoodid inaad soo gadatid dhar cusub. gabadhii faqiiradda ahayd way xanaaqaysaa, islamarkaasna waxay dareemaysaa murugo fara badan. waxayna aadaysaa xarunta agoomaha. intaas kadib waxaan arkaynaa gabadhii faqiiradda ahayd oo gurigeeda ku soo laabatay. markii ay albaabka furtayna waxay maqlaysaa cod aad u dheer, mise waa aabbaheed oo wejigiisa ka muuqdo caro aad u fara badan. islamarkaasna wuxuu ku hadlayaa taleefon, wuxuuna leeyahay maxaa tiri, hantideedii oo dhan waa khasaaray miyaa? waxaana gelayaa xabsi. middaas ma ahan mid macquul ah. gabadhii waxay rumaysan weyday waxay aabbaheed ka maqashay. waxayna bilowday inay ku oydo laabta hooyadeed. waxayna leedahay hooyo wax walba ma weynay hadda, ma aamini karo middaas, hantideennii oo dhan maku khasaarnay. intaas kadib waxaan arkaynaa gabadhii faqiiradda ahayd oo reerkeeda loo dhisay guri aad u weyn, waxaana u dhisay ururka agoomaha. waxayna qabanaysaa gacanta hooyadeed iyo aabbaheed, islamarkaasna waxay aadayaan gurigoodii quruxda badnaa. halkaas ayayna ku noolaanayaan. intaas kadib habeenada ka mida waxaa soo da'aya roob aad u fara badan. waxaana arkaynaa gabadhii faqiiradda ahayd oo wax dhegaysanaysa, islamarkaasna iftiinka hilaaca ayaa uga soo gelaya daaqadda gurigeeda. waxayna dhagaha kala baxaysaa samaacadihii. waxayna maqashay onkod aad u xooggan. waxay soo aaday dhanka daaqadda, waxayna istaagtay daaqaddii. balse waxay si kedis ah u aragtay gabadhii qaniga ahayd iyadoo dhex taagan roobka, islamarkaasna xiran dhar jeexjeexan. waxayna cunno ka dhex baaraysay fuustooyinka lagu guro qashinka ee yaalla waddooyinka dhinacyadooda. gabadhii qaniga ahayd markay aragtay gabadhii faqiiradda ahayd oo ka soo eegaysa guriga daaqaddiisa, waxay bilowday inay ilmayso. wejigeeda oo dhanna waxaa ku soo hoobatay murugo. gabadhii faqiiradda ahayd aad ayay uga naxday waxay aragtay. waxayna bilowday inay u soo qaaddo buste si ay dhaxanta roobka isaga celiso. gabadhii qaniga ahayd waxay la yaabtay dhaqanka gabadhii aadka ay ugu jeesjeesaysay maalintii hore. waxayna bilowday inay raalli geliso, islamarkaasna ay u mahad celiso. haddaba saaxiibayaal, halkaas ayay ku eg tahay sheekadanna maanta. waxaana ka baranaynaa sheekadan in uusan qofku ku degmin, islamarkaasna uusan ku kadsoomin nimcooyinka uu ilaahay siiyey, islamarkaasna uusan dadka yasin. waayo waxaa laga yaabaa adigoo maanta qani ah, islamarkaasna hanti fara badan haysta, inaad berri noqoto faqiir. haddaba saaxiibayaal, fadlan muuqaalka like saara si uu meel dheer u gaaro, islamarkaasna subscribe dhaha channelka hadduusan subscribe ku ahayn.
haddii aad jeceshihiin sheekooyinka noocan oo kalena nagula wadaaga fikirkiina qaybta commentiga mahadsanidin.